السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داو دي عاشق إيمان بدن كلان تو ناس نكون سو دوال برنامج كنا كهذا التوب تينك أما كوسو قادنا حيابو نيك التوب تينك إيه فضلا داو دا دي آتي صاحب نوع وصد دينال كيك سبسكرايب سار لايك إشاري كومنت كامرنا وحامر كواس كوي عقل لنا سامين تي كوبي نانتين فضلا داو داشنا ودا فيس ماسك على حرتا ما فيرك مركي بناك لسو آديو صدق على لغفة غادو قوبا سحمد بدن بلشد يسوق إمادو سلم دا داو داشنا بدا جرمس دلا قعما لغو نقضو أما واحد كستو اللي هيلي كار قعما لغو نديفيو عدر كان سف مرينك الله نقدر القادو idin kana dadalkiina badiya daawadayaashkan badan waxaan barnaamijkeena top 10 ka diirada ku saari doonaa superstar Aamir Khan iyo 17kiisa fidimaa dabcan uu sheekada wanaagsan maadaama toddobaadkan lagu guda jiro superstar Aamir Khan uu dabaal dagay sanad guriisa kontan ilaa had Aamir Khan wuu ka duwan yahay jilayaasha kale ee fanka hindiya hadda ayaa fahmi doontay sababta lagu bixiyay master perfectionist marka aan la wadaagno 17kiisa film ee uu sheekada wanaagsan qiimeynta shabakada IMDb rating loo yaqaano daawadayaasha qiimaha badan Aamir Khan filmkiisa ugu sheekada wanaagsan waa mashruuca lagu magacaabo 3 Idiots oo sameeyay sanadii 2009 filimkan waxa la siiyay 8.14 dhibcood lagu qiimeeyo sidoo kale tan waxa uu codeeyay 347819 qofood inuu doocan film wanaagsan yahay 3 Idiots mashruuca labaad ee ku xiga asigana waa ku darajo waana dangal oo sanadii 2006 uu sameeyay waxa la siiyay 8.14 dhibcood lagu qiimeeyay sheeka ahaan waxaana dabcan codka guud siiyay 408 qofood 8.13 qofood oo soo booqday shabakada IMDb rating kuna tilmaamay filmka inuu yahay film wanaagsan filmka saddexaad ee Aamir Khan sameeyay ugu sheekada wanaagsan waa mashruuca lagu magacaabo Taare Zameen Bar oo sanadii 2007 uu sameeyay asigana waxa la siiyay 8.14 dhibcood lagu qiimeeyo filmkan waxa uu codeeyay 470,047 qofood inuu film wanaagsan yahay filmka afraad ee Aamir Khan sameeyay ugu sheekada wanaagsan waa mashruuca lagu magacaabo Ranga Dibasanti oo sanadii 2006 uu sameeyay 8.27 dhibcood lagu qiimeeyo filmkan waxa uu codeeyay 412,632 qofood inuu film wanaagsan yahay mashruuca shanaad ee Aamir Khan sameeyay ugu sheekada wanaagsan waa Andaas Abna Abna filmkii shaacitarada badnaa 94 la daawo Salman Khan isla sameeyeen asagana 8.12 dhibcood lagu qiimeeyo filmkan waxa uu codeeyay 409,517 qofood filmka lixaad ee Aamir Khan sameeyay ee ugu sheekada wanaagsan waa mashruuca lagu magacaabo Jojota Way Sikandar oo Soomaali iyo qaan Aamir Khan baaskiilka waxaa la daawaday sanadii 1992 8.12 dhibcood lagu qiimeeyo filmkan waxa uu codeeyay 2,704 qofood inuu film wanaagsan yahay filmka toddobaad ee Aamir Khan sameeyay ugu sheekada wanaagsan waa mashruuca lagu magacaabo BK oo dabcan sanadii 2014 la daawaday 8.17 dhibcood lagu qiimeeyo waxaana uu codeeyay 406,415 qofood inuu film wanaagsan yahay filmka saddexaad ee Aamir Khan sameeyay ugu sheekada wanaagsan waa mashruuca cricket ku ciyaaray lagaan oo sanadii 2010 la daawaday 8.17 dhibcood lagu qiimeeyo waxaana uu codeeyay 405,615 qofood inuu film wanaagsan yahay filmka sagaalada Aamir Khan ugu sheekada wanaagsan ee uu sameeyay waa mashruuca reer magaalka lagu talagalay Dil Jaatahe oo sanadii 2010 uu sameeyay 8.17 dhibcood lagu qiimeeyay filmkan waxaana uu codeeyay 607,163 qofood filmka tobanaad ee Aamir Khan sameeyay ee ugu sheekada wanaagsan waa Sarfaroosh oo 99kii la daawaday filmkan xiisaha badnaay waxaa la siiyay 8.17 dhibcood lagu qiimeeyo waxaana uu codeeyay 420,000 qofood inuu film wanaagsan yahay daawadayaasha qiimaha badan kala saarida qiimeynta aflaanta Aamir Khan markii aan filino qiimeynta 8 dhibcood filimkan 10kiisa filim waxay u dhaxeeyaan 8 dhibcood ay u dhaxeeyaan sida haatan diiwaan gashan sidaa darteed waxay ka dhigantay 10ka filin Aamir Khan uu sheekada wanaagsan dabcan kala saarinta abla ableynta kala diyaan noqolnay 7 dhibcood 6 dhibcood 5 dhibcood 4 dhibcood wax kooseeyo oo Aamir Khan filimkiisa maba jiro markii laga hadlayo top 10ka tooraan uu sameeyey ee ugu sheekada wanaagsan average rating markii aan filin ama celis ahaan markii loo sameeyo 10ka filin Aamir Khan uu sheekada wanaagsan waxay helayaan qiimeyn ahaan 8.12 lagu qiimeeyay sida darteed waa taariikhda atooraha fanka hindiya ee ugu sheekada wanaagsan markay noqoto selectionka ama doorashada aflaanta tayada wanaagsan waana sababta la dhaho master perfectionist lama helay atoora kale oo fanka hindiya ku jira oo 10kiisa filim dabcan ku ugu sheekada wanaagsan qiimeynta shabakada IMDb rating oo 10ka filim dabcan 8 dhibcood wixii ka sarreeya helaan marka waa sababta lagu yiri ninka master perfectionist idinkan aragtidiina ka dhiibta barnaamijkeena top 10 dabcan oo si gaar ah kaga hadlaynay Aamir Khan 10kiisa filim ugu sheekada wanaagsan intaasan ku soo idinana fadlan daawada hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channel-kayga subscribe saar like share comment ka marno assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh